wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dawladda Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan kaalinta haweenka galmudug ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta galmudug ugu qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug boqolaal haweenka reer galmudug ah kulankan waxaa dhaafuray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waxana uu u sheegay haweenka kulanka ka qayb galayay muhiimadda ay isugu yimaadeen hanaanka dib u heshiisiinta qaybta meesha ku qoran ayaa kan eedihiin horeyna waa uga soo wada hadalnay oo waatii horey looga soo wada hadlo hay-adaha dowladda aan halkan ku qabannay iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka galmudug hanaankan sidiisaba waa wax la wada leeyahay waxaan loogu talagalay in cid walba meesheeda loogu geeyo oo la yidhaahdo hanaankan dib u heshiisiineed ayaa naga dhexeeya waxaan rabnaa in cid walba ay wax ku darsato cid walba ayna kaalinkay ku lahayd ay ka muuqato waxna ay ku darsato qorshahaas dib u heshiisiineed ee soconaya muddada dheer si looga gudbo dhibaatadii iyo wixii dhacay waxaa laga maarmi waayey gabdhiinan soomaaliyeed ee galmudug ee Dhuusamareeb jooga inaad wax ku darsataan dejinta hanaanka dib u heshiisiineed ee sanadada soo socda la doonayay in laga qabto dowlad goboleedka oo aada hadda aada qorshihii waa laydiin soo bandhigayaa sidii hay-adihii kalaba loogu soo bandhigi lahaa loogu soo bandhigay iyo kuwa u dambeeya oo loogu soo bandhigi doono intaba waxaan rabnaa inaad halkaas aada wax ku darsataan oo aada samaysataan qorshe hanaankaas aada ku socodsiinaysaan haddii aan la idmo dhanka kale mid ka mid a haweenkii ka qayb galaya kulankan ayaa waxa ay soo bandhigtay kaalinta ay haweenku ku yeelan karaan dib u heshiisiinta galmudug iyo sida ay lafdhabar ugu noqon karaan in bulshadu ay si dhab ah u heshiiso waxay ku seexan ka dhaana waxa weeye inay ka shaqaysa nabad qoontada ay leedahay iyo waxay xaquuq u leedahayna waa inay goor u sheegataa laakiin haddii anugu hadda aan ka hadlayna nabad in la helo oo ay gabdhuhu ka shaqeeyaan nabadda diyaar waxaan unahay nabadda inaan ka shaqeyno meel aan nabad lahaynna qoontana kuma heli karno waxna kuma qaadan karno been baan su sheegayna waa inaan helo oo annagu aan helaa nabad nabaddana waa inaan ka shaqeyna annaga naftigay oo gabdhaan nahay waa inaan nabadda soo saarnaa waa inaan caroon raggeenna u caroon raggu waad aragtaana waa hamboorsanayaa afkii baa kala tagay walaysan nooga jeedin annagaa sheegaysiin laakiin deegaan ahaan iyo galmudug ahaan inaan ragaad ku noolaano waxaa nooga fiican inaan gaajada iyo wixii annaga xoqoonta u leenahay intaan dhexda xiranno horta a markaa kabacdii markaan helo nabaddii oo aan raggii soo saarno wixii soo saarno inaannu ka hadalo waxaan xaq u leenahay حسن شيخ بكر شبل تي في دوسم ريب.